waxaan ka hadlayno waa xeerar, waa sharci, golahanna waa golihii sharci dejinta. Sharcigana cid walba isagaa ka sarreeya. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shii Aadan Madoobe iyo guddoomiye Baqore waa golayaashii hore waay. Horta meel waa xasuustaa, haddii madaxweynaha soo celiyo, haddii baarlamaanka qodobka isla sidiis uu ku celinayo, guddoomiye ma aad isagana waa xasuustaa, waa 65% two third ma ahayn 65 golaha 65% ay ahayd, maadaama qodob dhan wax ka beddelkiisa uu yahay 2-3 two third. Marka haddii madaxweynaha soo celiyo waxaa loogu celinayay 65%. Marka taasan ku saxaa tan labaad waa sharci. Madaxweynaha marka 14 beri 14 beri waqti lagu soo celiyo, madaxweynaha xafiiska wuxuu u fadhiyaa oo sharcigaas inuu meel mariyo dalka. Hadda haddaan dhahno 30 ku soo celiya, haddaan 60 dhahno oo 60-kii 30-kiiba kusoo noqon waayo, waxaa laga cabanaya waa shuruuc fara badan oo aan faafinta rasmiga a gaarin. Maxaa la leeyahay? Xukuumadda waajibaada saaran shuruuc fara badan ay soo gudbisay. Baarlamaanka kala fadhiga markuu la furo labada barooda ugu horeysa, waajibaada saaran in shuruucdii loo soo gudbiyey uu meel mariyo. Waajibaadka saddexaadna madaxweynuhu saaran yahay in sharcigaasi uu noqdo sharci dalka. Waa la iska haysanaa, wax la dhaho ma jiraan, 30 maalmoodaa la iska rabaa. Madaxweynaha hadduu soo gudbin waayo waa lagu imbiij garayn karaa moogta, waa lagu qasban yahay. Marka idinka waxaa laydinka rabaa sidii ahaa sharciga u mariya. Shaqada cid walba leedahay 5 maalmood hadday tahay 10 maalmood, waajibaadkaasaa noo kala qeexan. Waajibaadkii noo kala qeexnaa qof jeclaysi maaha, qof diidis maaha, sharcigaan ku dhaaranay. Wabillaahi towfiiq.